iskaashita da beeralayda Janaale ee deegaanka Bero ka tirsan deegaanada kala duwan ee hoosimada gobolka Tuudheer ayaa maanta si rasmi ah u saxeexay xeerarka iyo sidoo kale shuruucda iskaashatadani. Munaasabad lagu saxeexay shuruucdani oo ka qabsoontay gudaha deegaanka Bero ayaa waxa goobjooga ahaa mas'uuliyiinta ugu sareysa hay'adda Aado, mas'uuliyiin ka socda wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale xubno kale. Samaynta sharciigan oo ku soo fulay maskaxda xubnaha iskaashatada Janaale ayaa waxa ka caawiyay hay'adda Aado oo inka badan 8 sanadood mashruuca horumarineed ka wadii deegaanka Beer ee gobolka Tuudheer. Ugu horreyntii munaasabadaas waxa ka hadlay gudoomiyaha iskaashatada Janaale iyo sidoo kale xubno kale, waxaana faahfaahin ka bixiyeen shuruucdan ay saxeexeen iyo sidoo kale faa'iidooyinka ay u leeyihiin intaba. Anigu waxaan ahay gudoomiyaha iskaashatada Janaale, baaleerada Kiisa Cabdi Cartan. Waxaanu maanta saxeexnay sharciga iskaashatada Janaale ee uu ku dhaqangelayay ee ku shaqeysanayay ee ummadana kula shaqeynayay taariikhda bisha oo ah bishii May ee shanaad labadeedii ayuu sharcigaasi dhaqan kala. Waxaa naga caawisay hay'adda Aado, waanan u mahadnaqaynaa hay'adda Aado. Wax badanna waa nala qabatay oo ay Aado nagala shaqeysay. Kana waa sharcigii iyo maanta saxeexna. Aniga xubnaha ka mid ah Janaale, iskaashatada Janaale, Ilaahay baa marka hore mahadle. Marka labaad waxaanu saxeexnay sharcigii ay naga caawisay hay'adda Aado. Aado wax badan noo qabatay, imakana wax fara badan oo kale noo qaban doontaa. Waa naga maanta saxeexnay. Marka Ilaahay baa mahadle, Aadana wuu mahadnaqaynaa, maxaa yeelay wax badan bay anaga naga caawisay. Wax badan oo kale way naga caawin doonaan. Sharcigaas waa sharci dhammaystiran. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Aado. Geesta kale waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda Aado ee gobolka Tuudheer, Mudane Khaalid Saahid Dirir. Waxaanu faahfaahinay ka bixiyay sharcigan iyo faa'iidooyinkiisa, sidoo kaletana waxa uu dardaaran u soo jeediyay xubnaha iskaashatadani Janaale. Maanta waa taariikhdu tahay bishii shanaad labadeedii ee sanadka 2019. Waxaa la galadii noo suurto gashay in la saxeexo halkana lagu qabto xafladii saxeexidda iyo dhaqangelinta sharciga iskaashatada Janaale. Annagu ka hay'ad ahaan hadaanu aadanahay deegaanka Beer, dee waanu joognay 8 sano ugu dambeysay, balse maanta waxyaabihii ugu waaweynaa ee qorshaysnaa sanadkan waxaa ka mid ahaa in iskaashatooyinka laga dardargeliyo lagana taageero dhanka sharciga. Marka kan maanta halkan lagu saxeexay waa kii Janaale. Janaale de ilaa muddo de 10 jir weeyey sharciyo hore way lahayd, laakiin sharcigii wax ka bedel baa lagu sameeyey, dib u habeyn baa lagu sameeyey, wacyiga lala jaan qaadsiinayay. De imkana waxaa loogu talagalay dadku inay la qabatimaan. Maanta wixii ka dambeeya, walilaahi alxamd, iskaashatada Janaale waxay leedahay sharci fiican, way ka baaraandegeen, iyagu samaysteen suuban. Intaa waxaa dheer, sharcigan Janaale loo sameeyey ee dadkeeda laga soo ururiyey mashriq iyo maqrib ee qaar ay dabada ka yimaadeen, looguma talagelin inta la saxeexo qof walba suulka uu saaro in dee kabadhada lagu rido, laakiin waxaa loogu talagalay inuu shaqeeyo oo ka beerta ka shaqeyn waayana uu qabto, kaxoorihiisa daajiyana uu qabto, ka sheerkiisa maxay ahayday lacagta maalgelinta bixin waayana uu qabto. Annagoo quru aadaan halkan ma joogna, wasaaraddii beeraha joogta, cadaaladdii baa joogta. Maanta laga bilaabo sharcigaas uu dhaqan gelaya. Marka reer Janaale waxaan kula dardaarmayaa, war sharcigu marka horena uu sina dhuubay, marka dambena uu sina ballaadha. De marka ha u daymana nin halka. Hay'adda Aado ee ka taageertay iskaashatadani Janaale samaysiga shuruucdan ay ku wada shaqeynayaan ayaa waxay mashaariic kala duwan oo horumarineed isla markaasina isugu jira samaynta dhaamamo, cagafyo kala duwan iyo sidoo kaleeto xarunta kaydka siirka ee deegaanka Beer ay ka fuliyeen deegaankani. Waa Khaalid Bakayle, wararka fogaanta raga xorta Star TV, Burco.